وعنو ونقصن إدراهانتي اللي خيارته وذا نقل حريو دا إميل كاستي ودون دا كجوكتان ومركالي يوحبين تيني فاقداد وعنا دا وضيال برنامج كينان جرد دا كوساري دونا دعددي فوشو حميد إيمان تقيد مدى إثوبيا يكروك عين دادك كنو المقالة دا قبر دهر تاسيو اللات المامي يين دا وعيدو أي قادة يان إلا فر يوتوبان شعبو أيو قيستين عيد مدى دالكاسي إثوبيا وعاكرو دا وضيال كدا عي مقالة دا قبر دهر برنام بحية ووينو دبك شعبك ايكا قسو هرجيدان قبيهان با دعلا دي فوشو حميدة ماانتا ايكا قيستين عيدا مدى يثوبيا قارهان مقالة دا قبر دهر دا وضيال وحاكرو برنامج كينا عن دي رادا كوساري دور ناقضو با ايكا ميديهين عبد الرحمن عبد الشكور هو بيش عالم كاللو دا اي سيرتا دقال كا كسو عدا دوليت كان مقالة دا لاس عانود حقوق بدن كفو شلي قودهان بمامل كسوما للان ايو ايوغو اوغوهان جبي مامل كسوما للان اينا يدولي دونان عبد الرحمن عبد الشكور كوحال شباب اللبا وقيب سماء ايا كوح دي لقر ريا وحي سوسو دي بيان دولة دا يوغو مقع يدا اللي استدا ايو ولي باه وين كو دي كسو داد قرية يي مقالة دا مقدوشو اكو اسيو تلمام يي انقب يهان باي سوسو دي بيان عيدا مدى دولة دا ايو قامين ايو مدحوين حسن شيخ محمود دا وديال قطبا كالي ايا ينو راعي دونو اي كمي ديهين موشينكي اي ان دوالة بدا بقاجون اي ان كو حول الشيغي ان اي كدام بيا بربركا سوماليا ايا اللا تلمام ايا ان مدحوين ها جمهوريه فدرال كيا سوماليا او مانتا لكور من سعدية السمتري يو قدومية ها قلاها شعب كا آدن مدوبي وربهن ايا نو دا وديال ايدين كا هاينا برنامج كا وحي قلق بقلي دونا صاحب كا شيدا يولي باقوني وانتا بدن كفالو دا حالة دي قدام بيهي غاز كافرقا شيدو هادا ان كوغسو دوويو بالمقالة دا قبر دهر يد عدد يو قدام بيسي بالهور تنوغا دا كدبنا حالة دا قلبتا ايو برنام بحيا دي كدع ايو نوغو حج ادي ياد بعضو ما هسان تاي فرق دوويو المقالة دا قبر دهر عاسمة دا قبل كقرر حي waxa ka dhacay xasuuq aad u culus oo ay militariga Ethiopia ay ka geysteen magaaladaasi ayagoo dad rayido aad u tiro badan halkaasii ku laayay dad aad u tiro badan xabsiyada ka buuxiyay welina ay magaalada ay dharaaqay ciidan iyo howlgalo ka socdaan ayadoo ciidanka militariga ay halkaasii xasuuq iyo barakaca ka wada ay garabna ka sineen maamulka gobolkuna magaaladaasi waxa ka dhacay dhacdo cajiib ah oo ciidamada Ethiopia ay kula kaceen ayadoo mooday dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay u bilowdeen amankan ay saacadan la joogo 2023da inu xasuuq kii ay la dhowray 12 sano ka hor kasoo gudbeen oo markala u bilowday ee sida aan wada ogsoonahay ciidamada Ethiopia waa markii afraad ee ilaa intii ciidamada Liyu booliska hubka laga dhigay ama gabiyaan xariyaha lagu xareeyay ay ka geystaan afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida inay dad rayda rasaas ku fudaan ayagoo saddexdii dhacday ka horreeyay midna aan sharciga la horkeenin saraakiish ka dambeysay xasuuqaasi iyo dilkaasi markastana aad moodid xogagganay dhirgelin helayaan waa militariga xasuuqna uu yahay mid hadda aad moodid xarka furtay haddaan ka dhaxgalo dhacdada waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Ethiopia ay si xoog ku marayeen magaalada qabr dahar kadibna ciyaal yar yaro ardooley ah ay ka falceliyeen dhawaaqa iyo baabuurta maxaan ku dhahay militariga ay wataan ciidamada Ethiopia kadibna ay ilaa 14 ruux ay ku dhaawacmeen dadka ku nool magaalada qabr dahar ha ciidamadani waxa ay ciidamada midanka ay galbeedka Ethiopia magaalada bartamada wadada faras magaalaha ay marayeen hase yeeshee wax la yaab kale ee dadku ay fahmi laayeen ayaa waxay tahay ilmad dugsi kasoo dareere aan gaari u dhagax ku tuuray in ciidan dhan oo campaign ah intay gaari ka degan ay xaafadaha ku yaaan oo hawlgalo sameeyaan oo ciyaal iyo haween iyo maati iyo dhaqooday dhaqameed ay laayaan ama ay xabad nool nool adeegsadaan mid cajiibka ay dadku fahmi laayeen cadawtinimadan aan dhamaanayn ayaa taasa wiil yar oo iskuul kasoo baxay ayaa dhagax ku tuuray ciidan meesha iska maray oo gaari u saaraa dhagax ay gadaal kaga tuur markuu wadada goynay cunguna waqtigaas dee dhibmoon u arkayna waa ilmo ciyaal oo iska saqiir dhagaxas waxaa laga yaabaa inuu meel kale ku waday ama islahaawn taayirka ay gaariga ka dhufay wax weyn oo qiimo aad sameey markaas ay kala hayn hase yeeshee ciidamada Ethiopia inay daandaansi iyo maarta ay janis raisin iyo inay bal in la garta raysto oo ay xasuuq iyo baraka ay geysaan oo dadkan laga xanaajiyo dadkan ay dagaalamaan oo duurka galaan oo jamhuuriyaan oo dhaqameedku ay xanaaqaan oo wax garadka iyo dhalinyarada ay xanaaqaan in loo soo diraan moodaal iyo dadkan u caga jugleen si ay u cararaan markii ciidamadani cunugaarka mar u dhagax tuuray ay gaari ka daateen xabad bay iska fureen xabadii dad bay ku dhacday dadka dhaawaca isbitaalka qabri dahan isbitaalka weyn ee centralka waxaa la sheegay in uu gaaray ugu yaraan 15 qof oo dhaawaca in la geeyay halkaas dhimashada waxaa la sheegay weelal 2 qof inay gaarayso sida xogaha ay sheegayaan markii xaaladda qabri dahar waa mid aad u cakiran iyo qabri dahar ay galayso maalinnimo aad u cakiran iyo habeenna madow oo mugdi ay galayso dadka waxay soo xusuusinaysaa dhowr iyo 12 sano dagaaladii u dhaxan jiray jumhada ONLF iyo ciidamada dowladda Ethiopia
مركي تاجريال اون الفا يا مارتا اما رك دغال لو سوقت اما رك حبسيده كبحسه علمي تو مغال اي حبته كفتيبه دك سو حسته ما انت قبل دهر ومال ادو عكرن ومال المدو ومال ان لقياس ذكرين او تمسن كد حسوسينيسا ايدو ciidamadan ay yihiin ciidama aan dhaqan lahayn ciidama aan asluub lahayn ciidama aan matalad inay dadkan ayagu matalan dalkan dal Itoobiya qayb ka mid ah waxaad moodaa in ciidamadan marayaan laba dal xuduudahood oo meel ay argagixisay iyo qaraaxyo iyo xoogag dagaal yahay ama laba cadaw ay isku horfadhiyaan inay dal shisheeyo dhaxdii oo miino inay ka buuxnaa marayaan ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo wali hubkooda si fiican u dhigan ayaa xiriyahooda ka buuxa booliska waa jooga sababta ciidamada deegaanka oo ciidamada ay howlgal u sameeyeen maxay tahay sabab uu gudoomiyihii gobolka uu u xalin waayay marka ciidamada howlgal sameeyeen in joojiyo ama ka hortago oo asagu soo baxo oo la hadlo dhaw joojiyo hawshan waxa la leeyahay ma dhaawac baad leedahay ma waxba inaga dhaawacay ma dhimashaad leedihiin ma khasaare inuu soo gaaray say ku dhici kartaa inagoo ciidanka federaalkeena hawsha sameeyaan marka qorshahan waa qorshe halis ah oo laga soo abaabulay adi sababa waxana waa wax la wada ogsoonaa maalinka la sheegay in maamulka dowladda Soomaaliya hay'ad amniga la kala dirayo waxay cadeeyeen inay tani dhacayso dadkana taas way la socdeen waa say ku bilaabatay dacidii mas'uuliyadda qaadin lahayd iyo dadku say uga falcelinayaan ayaga u taala maxaa sababtu intay meel loo raasay amal waxan u dhacayaa uu sii socono socon doona hasee shadan isla xisaabtan dadku ayaga u taala jooska ay qaadanay inay iska cilinayaan waxan oo cadaw kula dagaalayaadna la dagaashan noqon doono oo laba noqon nin oo dagaal iska lumid kiray oo guuleysanayo iyo in waxan wax laga bedelo dawladda Itoobiya sharciga dib ugu noqoto ciidamada sharci loo yeelo cid dib geysata sharci la horkeeno labadaan bay noqonaysaan galabta waxaa dhacay in maamulka horta waxaa gudoomiye ka gobolkan in lagu magacaabo Fuad dhacdadu markay dhacday Fuad wuxuu sameeyay ciidan buu la baxay dadkii shacabka ahaa ee isbitaalka weyn ee qabri dahar ee maxaan ku dhahay joogay ayuu ciidamadii intuu u tagay buu rasaas ku furay midda laba dadbu xabsiga u taxaabay oo dadkii eheladii ay dhaawacyadu ay ka soo gaareen xabadihii Itoobiyaanka ay tiriyeen ayuuba xabsiga ugu daray marka sawma moodid maamulka laftigiisu dad ee wali un gumaysiga isaga si jiro de macna aba aan lahayn sawma moodid oo qaabkii de hore uu u fakaray sawma moodid horta ninkani waa nin qeyr mas'uul ah ma aha nin matala dadkan muddo badan ayay ka cabanayeen gudoomiyaha gobolka qorraxay sida ay tahay dana waxaan mudda gudoomiyuhu inuu wali ku sii shaqeynayo nooc cabsi gelinta ee gumaysiga ahayn inuu wali ku shaqeynayo wana ku shaqeynayaa marka dadkan waxa loo baahan yahay gudoomiyahani waxaaba u dejisnayn sharciga ciidamada dalka Itoobiya iyo meesha howlgalka laga sameyn karo ciidamadan iyay ugaarsanayaan iyay howlgal ku sameynayaan ma argagixisay magaalada ku dhumanaysa ma dagaalyahana kale ka soo horjeeda dowladda Itoobiya la yiri halkaa ka howlgalo meelahaas kala dhaqaan ma jirta shakiga muxuu yahay ciidamadan ku beeray inay dadka xabadan ahaan taasaa su'aal baa gudoomiyuhu waxa rabaa inuu ciidamada hor istaago uu ugu baaqo uu digjiga waco adisaba la waco in la dhaho ciidamada dhibka haya dadkaas dadka inay la dagaalamaan waxaas meesha kale aniga mas'uuliyadda qaadi laba rabaa taliyaha ciidankaasi wata in lala hadlan rabay liyuu booliski waa jooga oo wuxuu dhihi karay inagu hor istaaga oo dadkan ma lahayn kartaa dadka saan meesha ku dhac baa ka imanaya marka ciidamadu way cabsan lahayd waa maleeshiyaad xun xun oo oromaa oo sarwaalku ka wada dhacayo waa muuqaalada meesha laga soo duubayo xataa askar maa disbiliin iyo askarinimo iyo ay asluubka muuqata maa waa maleeshiyaad yaryar oo jaakeedku ka wada weyn yahay uniformku ka wada weyn yahay oo dhammaantood sarwaalku ka wada dhacaya waa xabashiga xataa ma yaqaanaan baa la leeyahay waxaan waa oromo iyo jaahuur la isu keenay waay oo laga soo ururiyey Itoobiya meesha ugu dambeysa marka waxaanu wax ummadeenna amaha waa dad aad moodoon dii hadda isbalaarinta Itoobiya iyo oromadan iyo waxan ficilka xun ayaa cayay ama qayb ka mid ahan waayo marka xaaladu aad iyo aad bay u waas culustahay marka waa loo baahan yahay in la arko dadkan dad matala oo u hadla oo si talaabo looga qaadila xogagaasi sharciga loo horkeenila dadka shaqeeya ayaa loo baahan yahay dadkan waxay u baahan yihiin gurmad dadkan waxay u baahan yihiin cadaalad dowladda deegaanka Soomaalida cadaalad baa looga baahan yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa inuu saraakiisha ciidankaasi weeyo oo sharciga horkeeno oo caalamku bandhigay dowladda federaalka Itoobiya uu la hadlo dadkani waa markii afraad ay dhacaan kursan hadalkeena hore ku soo xusnay hadday intaasi sii socotana dadku durka ayay galayaan waa la dagaalami doona rag baa ka ficilcelinaya dadkani rag xini cadaal lagama weynayo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya daawadayaal xubinteena faaqidaada ayaan ku jiray maamulka Soomaaliland ayaa ugu baaqay in gabi ahaanba meesha lagu arko Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ah siyaasi rugcada kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya in la dilo kadib markii uu beesha caalamka la wadaagay xogo tibaaxaya in maamulka Soomaaliland aysan u baahnayn in ay xogahaasi sida la tilmaamay xogahaasi ayna doonin in dibadda loo saaro hadaba xogahaasi iyo waxa ay yihiin waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay gooni qaabkii wuxuu socdaa baynu furkada horta waa maasan tahay maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamiyo waxay aad ugu kacsan yihiin ninkii mahad Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur aan dhahe wuxuu leeyahay
إن سرتوا ذا أيوة كشفي وحش يا جاي إن سومالان قرشها دجال كأكل ذا إن دبعتوين أمد سومالا دوجي ستجران رئيسي أيوة وجود ببش عالمك قابكو وحصو وري قابكو كرت الراضي دبعتوا دوتك وجي ستي لما نو حلوة دجال ليه بش عالمك وحون يعني قص وحلوان وارجع جارك عبارة وقبل سنة حنا سوماليا مركو وحش يا جاي إن يدل دونان مركو وحش يا جاي مركو حبة وحكش يا جاي قابك أورين دولت إن دول إن ممكن لي رسمالن وحق وير قدرها بقادو يري إن إس سي وحق حسوق ذي إس سي مركب وحجي رهدي مر إس سي حسوق له هاي سمالن إيدي دينا سمال لمدو أيه ونحير إس سي مو أقول إن سمالن لمدو بعد مركب هلا قصب نوير بس عالم كأرد سلوا ذا جاي وحكلوش يا جاي إن لو قدر هذا أدت كسم ساكن ده الحسوقي ومدافعي كنت هلا قرعي إلا يلا بقوله كل لقحي يعني سديد بقول كنت قفل داوعي إلا لو بقول كنت قفل للدلي حكت أس أو بحدا دمسترن أيوة باش عالم موجود بيه ليهن مركز دكتور حسويدين يعني أردت أنا مسحة وعبد الرحمن شكر موجود بيه مسا إنه حالها إن سومال لنا هذا الكو كشيء أنت كحنا قضي أي ورك موجود يسي أردت أسأل حسويدين يعني مركز عيش جن إن عبد الرحمن عبد شكر مركز رفرماجة كونك سنة إنه دلوا مركز وير راي قرشي سنة إنه دلوا وكف كذا لك إنه دلي أحد حد واحد يعني نبكي مو شغلة مو هذا اللي هن أنا حكت أنا ما وصل بحلان مركز hanjabaad ayaa hadda u diray mid cusub ilaa oo ilaa ninkaas waa in la dilayleey maal iyo awood iyo wax la wax awoodno waana ku bixna oo ninkaas la dilayleey aad baa iyo aad baad u mahadsantaa ma dhalla hanjabaad way gaadhay baan u maleynayaa way gaartay bara bulshada loo mariyo waxa way mar walba way gaartay laakiin dan in u joojiyo ma ninkaas adiga aad shukurnaa haba ma haba ma haba waxaan rabnaa inaan ka hadalo gooniyo in kooxaha al-shabaab ay laba u qaybsameen kooxba isu soo dhiibtay baa leeyahay dawladda oo ninkii ugu sareeyay uu kamid yahay oo waxa la leeyahay dagaaladii ku jabay oo iyaga dhaxwada horta dagaalamay baa leeyahay marka kooxdii guuleysatay iyo kooxdii laga guuleystay baa dawladda isu soo dhiibayaan marka bal arintaas inooga dhaqaaqay waxa socda horta shabaabku muddooyinka la soo dhaafay dhaxwada ayay assistant maadaama in dagaal ayagu dhaxmaray ninkii ma had karatay in meesh uu baaleenay oo mar boqol oo weeraray dad fara badan shabaabka hormuud u aha ayaa dhagta dhiiga loo daray oo la laayay oo la laayay waxaan laaynaa mahad karatay marka shabaabku way kala jabeen dhowr guruub ay u qabsameen waxay marka dareemaan dawladda oo weerar ku soo ah iyo shabaabku dhaxdu dagaalka dhax socdo arintaas ayaa culays ku keentay nimanka leeyahay shabaabka marka laba dhinac ay u kala jabeen laba dhinac maadaama kala jabeen dhinac kamid ayaa wuxuu leeyahay in horta caruurtiisa caruurtooda kala baxeen meelaha shabaabka ka taliya dhan caruurtooda ka wadeen qaar waxay geeyeen Puntland qaar Soomaaliland geeyeen qaar Kenya wadamo kale u direen caruurta horta ayaga meesha ay caruurtooda ay ku lahaayeen dhulka shabaabka ay ka saareen gabi ahaanba wax dagaalku u jira dagaal ka bixiyeen kuwa dibadaha u jira waa sii fogaayeen baa meel kale sii geysteen marka ragaas waxa kamid ah oo hoggaaminaya Axmed Diri Abu Ubayda waa ninka ugu sarreeyo ee shabaabka asagoo leeyahay waa nin xanuunsan wuxuu u adkeysan lahaa dagaalka lagu jiro ee dawladda ayadoo tii u adkeysan lahaa haddana shabaabku dhaxdu ugaar si bilaawdo habeen walba lagu wardiyay jilib iyo boo almalo dhaxayso ayaa lagu wardiyay marka waxa la yiri dawladda inuu isku dhigo ayuu diyaar u yahay ragga marka fikirka la qabo waxa kamid in la yiraahdo xasan afgooye oo ku soo jeeda magaalada ee afgooye waa nin ri afgooye waanan caana shabaab dhaxdo nin taajir oo ganacsada ah oo shabaabkan ku biiray waan raga dhaqaalaha shabaab u soo gudbay waan markaa waanan xalay raafgo asagana waxa kala jiray nin lagu magacaabo Abu Muslim kaye Abu Muslim ka asagana wuxuu ku soo jeeda magaalada Buur kaye waan raxweena waan markaa wuxuu asagana wuxuu rabaa inuu ka baxo xalada shabaabka isagoo gabi ahaanba doonayo inuu dawladda isku dhiibo waxa kala jiray nin lagu magacaabo Axmed Mire iyo nin lagu magacaabo Bulle oo labadaba ka soo jeeda Puntland waa ayaguna waxay doonayaan inay asaga baxaan shabaabka caruurtoodana way la qaxeen dhankaas ay Puntland ay u dirsadeen marka intaas oo rag oo isku daray ay waxay leeyeen anagu gabi ahaanba shabaabka ka baxeen ragga marka meesha ku haray 190 fashion gola marka laga raabo inta kale waa hawiye saraakiisha ugu sareysa inta soo hartay fashion golahan marka isagu waa daro fashion gola isagu waa daro wuxuu ku fikir yahay in cala dheere iyo ninkii liraado maad karatay ragaas ku fikir yahay laakiin rag kale raxweenka iyo maxalli u dhashay beelaha daro ee gaar ahaan Puntland beesh ma jirteen ayaa meesha ka cararay waxaan leeyin ilaa ila anagu maxaa ma ogolin inaan baxsanaan doonina dawladana isku dhiibno arinta marka wada hadalka iyo dooda halkaas socda waxaan xirir toos la sameeyeen mahad maxamed salaad xogtoodana u gudbiyeen meesha wax marayaan u sheegeen waxaan rabaan dawladana isku dhiibaan mahad maxamed salaad wuxuu u gudbiyay madaxweynaha umada Soomaaliyeed wuxuuna sheegay in akhbaar uu ka siin doono jawaab uu ku soo celin doono maadaama hadda arinta uu ku mashquulsan yahay taa mooshinka xamse bare marka mooshinkii arintan laga hadlay kadib inuu jawaab soo siin doono kadibna shabaabka go'aan laga gaari doono haday soo dhiibayaan iyo haddii la laayo marka qolada shabaabka ee kasoo horjeeda qoladaas waxay leeyihiin nimanka intay is dhiibin aan layno
madax uu gudino hadii kala sir badan ay bixinayaan markay dawladdu u galaan anaga waxa yara fududaanayso in la soo qabqabto ama meelaha aan joogno la duqayo maadaama xogteena iyo sirteena ay hayaan waxa la markaa waa in aan laayna marka waxa laga inta dawladdu isku dhiibin bay in la laayo oo maragaan rakamida la dilo ayaa dhici karto marka culayskaas ayaa shabaab dhaxdu ka yimiday kooxdan marka ciidamada ay wataan dawladdu isku dhiibayaa ha ha ciidamadu badan ay wataan ciidamadu badan ay wataan oo walba la sheegay 400 600 askari ay gaarayaan ay wataan oo ay isku biirsadeen macnaheedu دفاع مغضب دفاع اسكري دغين marka waan isku tagen oo boale hosteeda meel ah ay ku joogan ciidamada faraha badan way heystaan marka hadii dagaal weer qac lagu siiyo horta waa isku dhamaana 600 inoo shabaab ciidan ay wataan ma sahlan nimankaana hadii 600 kala ma kan kala ku weeraraan meesha dagaal culus ka dhacay kuna shabaab is dagaalayna facshiray noqonay wixii dhan banaanka soo dhacay marka in is weeraraan way ka cararayaan in qaabka dawladda markaa isugu dhibaan way diidan yihiin ee hebelkan marka mahad karateegan asagu muxuu rabaa marka mahad karatee waxa rabaa in saldanada la wareego marka saldanada saldanada oo macnaha ugu sareysa maashi inuu asagu qabsado oo ninkan maxali raada amirka ugu sareey inuu asagu qabsado ayuu rabaa marka uu qabsado hadhow warbarta dawladda inuu la galo oo yiraahdo aniga intaas uu ciidan haystaa intaas aan maashi anaa hormuud in waxa shuruudo inuu soo bandhigto dawladda uu la galo kadibna xilal iyo waxa uu sheegto uu rabaa maadaama ninka axmed diriin naxan san u yahay asaguna hadda in awoodiisa ay soo yaraatay haddana lagu hareereeyay booli meelaha ku dhudhub asaga rabo inuu dawladda dhiin la galo ama heshiis la galo kadibna halkaas aanu ku gaaro in gelada farqado adiyadii uma hadsayeen daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen shida iyo waliba gooni oo inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeya dalka Soomaaliya barnaamijkan faqidaadana inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan dib dambe ugu kulmi doona bal waxa jira intaan ka bixin saaxiibkay gooniba farta taagay gooni waye ان هرتا ان وها جيرو ورر كلا نو جيرو هي موشينكا حمسه بره كمان حلين ورتا حمسه بره ان موشينكي سميسكا ايو ساريه دولتا حشم محمد مركا وخي غوان كو غارتي ان لو ييرو غودونكا بارلمانكا ميد كوباد وها لو ييري ان غودونكا بارلمانكا شيخ قاده مدوبه يي كو خيغينكيسا سعدي سمتر وها لو ييري ان اقلك مدحتويده مدحين حشم محمد او ييري وخه كلا تشتي قابك موشينكا او سوقدو وخه كو عصدي ان موشينكا لا هورتغو موشينكا ان لا هورتغو او لا جوجيو ايو كو عصدي مركا وخه ييري ايدنكا ان موشينكا ميد اهن وا اوغا لكن ina mashiin ka hortagtaan aan ka rabaa taas way ka aqbalay marka wuxuu yiri mar walba hadii mashiin la keenay xataa ragii qabalaha waa idinka idinka marka go'aan gaar nimankan la hadla oo inta hadda dagaalka iyo mashiinka waxa isii badan la hadla dawladda markii nimanka mashiinka ay joojiyaan isku shaandheen golaha wasiirada sameyn doona ragga uu sarsareey fowdada wadana aan waxaan ku daraynaa wasiirada oo balqad ay u sameeyeen marka maadaama aan wuxuu yiri isku shaandheen sameeyna wasiirada aan ku dareyno ha joojiyaan mashiinka aan wuxuu isku dhiibay aadamadoob marka go'aankaas asaa laga rabaa inuu joojiyo mashiinkana kortago ragaasna xilwanaada ah wasiir in loo balan qaado ayay rajaynayaan fargudub aad iyo aad waxa kale oo jirto in arintii la ilaala saacanood aydan kamaan hadlay la saacanood in waxa la sameeyay jabhad weerarto magaalada burco ha aadamadoob ninkii la dhahay wuxuu loo xil saaray inuu burco xabad ka riday madaafiic waa garta madaficu ku garaac magaalada burco oo meesho rabo xamare inuu horta kulaylka gaarsiyo reer Soomaaliland marka madaficu lagu garaaco burco laga qaxo in markaas kadib ay soo rageli karto in horta kulaylka ay dareemaan reer Soomaaliland marka kulaylka dareemaan kadib la yiraado war idinka bal reer la saacanada qaxsana reer burcana soo ma qaxin marka kulaylka waa aragteena wixii oo go'aan hadda hal qaato ciidamadiina meesha ka saara hadii kale hargeysa burco way si gudbaysa baash oo hargeysa dhexda ka bilaaban doonta marka jabhad farabadan ilaa 400 nin ayaa loo dhiibay cabdimadoob ninka la dhahay qayb ka midna waxay galeysaa jididka oo shalay waxa la weeraray wiilka Muusebiixii staff la socda la weeraray oo saddex qof laga dhaawacay bari maalmaha soo socdana waxa laga yaabaa in burco la weeraro madaafiic iyo wax badan lagu garaaco si markaas xaaladda ee dagaalka ugu jikala u yeesho madam SSC ku dhibaatootay ciidamadan oo goojacad ay ka bixwayeen in ayaga la daawo maro marka la daawo maro kadib madaafiic lagu garaacana in markaas kadib culays fuulo culayska markuu fuulana isbeddel ay keenaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkan faqidaada inta ayaan ku soo gabagabeynayna inta dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid ah madaxweynaha kaga tagayna sida iyo nabadgelyo